السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان بشوي تهرش شيخ محمود هراء ما يعصف أنت الله إنه يرجعه وليلة دليلة ده فرايا إنه يرجع ليان هدي الله إيمانك ورسنا هنا سياسي في هراء كوا عصب كوا ماشى منهم التلامير والباع تشونه وحقول ويقو أحمان تهرش محمود إنه يسوي ما دام ماشى ماشى horta hadaad wax sameysaad wax qalada horta wax samee in aan ba isku imaano oo intaan aan isku keeno ma dhicin waligeed waa guul noo soo hoyatay wixii naga qaldameeyna waa wixii naga qaldameeyna waa saxayna cunuga socod baradka amar uu istaagaa mar uu gurgurtaa mar uu istaagaa marna uu kufufaa marna uu ordaa aniga taariikhda gudubley inti joogta joogta toban sano markaan jiray waxaan arki jiray odayga maxamuud hiraa oo laf walba ay maalinteeda ku sayso horta tii hal soo celiyo waxa nagu dhacay intaas aan weyn aan ka carrayna waxaan raadinaynaa ka weyn midnimadeena ka weyn waa dulmanahay dhinac walbaan ka dulmanahay waxaa nalaga rabo waxa waaye dadka deriska noo ah iyo ehelkana inaan la dhaqanno waxaan arkaa dad badan oo habar kadib ريح حاجة ما ربنا ورب حبيها الريح وأوباها أنا هيدا أنا يا دادو باها هبرج دل وانا قلت أبدأ وانا قلت شمر صدا وولع كان حوار لو دادك وحال ربع أنت مر عدد وذت ذا شرف له وحان إذا كربنا إن مدن ما ذا الهجاتيو لا تكن كدادك أنا الهجاتيو مدة صار على وحيتا ما جع أنا داد برا وحي ككان الحي هيدا دو حردق حردق واجي أبو ياشن جوجنا هانتري أبو يشون عيو maxay ahayd geedi fooday iyo markay joobeen faray yar iyo markaas ahayn fi saacadan buuriyo waaga saacahan raaliga hada dad badan aniga ciyaal xamra ma aqaan inta badan laakiin inta ka aqaan waa intaas hadda xurdiga minihin hadda waxa la rabo waxa waay dadkii dadkan siyaasiyad xoreyn lahaa burhaan xoreyn lahaa ummadda aan la macaamilayna waxaana laga rabaa inaan walaalana u noqono deris inaan yeelano sukeeyan inaan yeelano laga rabaa intaasaan idin ku gubaabinayaa waana mahadsantii tolow halaysu samro halaysu samro intaasaa idin dhihi lahaa yaan la kala cararay ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 4 gees